ku dhaafo halkaasna oo 13 bilood amal u gaaro ilaa uu ka gaarayo cunugu waxa weey laba jir markuu noqdo waa inuu hadlaa waa inuu isku xiraa kalmado inuu isku xiro weeyo oo hadala halkaasna markuu gaarayo waxa weey cunugu inuu kaligiis uu muujiyaa inuu qof bini'aadam uu yahay oo caanihiisa biyihiisa inuu yiraahdo weey markuu labada jir uu noqdo laba sano uu jiro marka laba jirkaas markuu noqdo ilmuhu waxa weeye xubnahiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa waxa weeye waxaa la dhahaa xubnahaas oo ku dhaqdhaqaaqayo oo ku waxeynaa waa inuu ciyaartiisu ay badan tahay waa inuu qaataa labo ilaa saddex goor oo naab waa inuu qaataa ama hurdooyin yaryar oo u dhexeysa hurdooyinka waa inuu qaataa ilmaha markuu laba jir yahay waa inuu kelmado isku xirxiri karaa waa inuu ciyaartiisa ama sida uu oola ciyaarahayo ilmuhu inuu badiyaa ciyaartiisa saddex jir markuu yahay cunugu waxa weeye waa inuu diyaar uu yahay wax allaale waxaad u akhrinaysa iyo wax allaale waxaad u waxeynaysa waa inuu isaga ismaamuli karaa maalanba waxa weeye hooyada waxaa looga baahan yahay inay wuxuun u akhriso inay buug u akhriso inay kitaab u akhriso inay wuxuun u akhriso waxa uu u akhrinayo waxa weeye cunugu waa inuu kusoo ribiid garayn karaa xataa waxa weeye cunugu hadduuna wax akhrin karin oo uuna aqoonin ama ingiriis ama soomaali uuna aqoonin picture reading waxa la dhaho waa sawirada aad tustay oo sawirkan waa saas sawirkan waa saas aad dhahdid waa inuu sheegi karaa waxyaalaha mamarigiisa ama maskaxdiisa kobciskiisa waxa weeye badi waxay noqonaysaa ama kaamil ay noqonaysaa markuu saddex jir yahay saddex jirka badi waxa weeye waad aragteen waxaa lagu preschools iyo waxaasaa lagu waxeeyaa saddex jir ma aha anaga soomaalida inaan guriga ku haysano ilmo yar saddex jir waxa weeye waa markii iskuulka waa preschoolkiisa waa iskuul inuu tagaa sida runtaa waxa weeye waa lagaa qabanaya iskuulka xataa haddaad geysid maxaa dhacayda markaasoo kale rabitaanka xataa waxbarashada markaas ayay u furmaysaa saddex jir markuu yahay ilmuhu ee saddex sano uu gaaro waxyaalaha aad bartana markaas ku dhagaaya waxaad bari kartaa dharka uu xiranaya kalarkiisa waxaad bari kartaa dharka aada xiranaysa adu kalarkeeda waxaad bari kartaa magacaaga magaciisa magaca aabbihiis magaca qoyskao dhan markaasuu qabanhaya markuu saddex jir yahay saddex jir waxa weeye waa marka ugu firfircoon yahay ilmuhu oo wax kasta uu qabanhayo waxaa jira meelo goobo ahaa jira oo ilmaha xataa la geeyo oo maskaxdooda korisa uu ku ciyaari karo ilmaha yaryarka uu la wadaagi karo waxyaalaha keligiis waxa weeye markaasoo kale waxaa la yiraahdaa waxa weeye wax kasta anaa iskale hudhaa wax kasta wuxuu qaadaba isagaa iskale waxa u haystaba isagaa iskale laakiin waxaa loo baahan yahay inaad rugaha geysid meelaha ilmaha laaynigiisa ama laficiisa aada geysid siduu u barto waxaan adaa iskale waxaan anaa iskale ay u sheer garaynta ay u bartaan ilmaha markaas ay ugu fiican yihiin cunugu afar jir markuu gaaro waxa weeye waa marka aad wuxuu yahayba iskuul markuu tagaayaba waay afar jir waxaan u malaynaa waa taqaaniin head starka marka la geeyo waay head starka markii la geeyo waad aragtay iskuulka waa markuu ugu jecel yahay waxbarashada waa markuu ugu jecel yahay firfircoonaantiisa waxaad ka garanaysaa waxa waaye waa banooni markuu ciyaarahay waa markuu ugu tuuriyo dheer yahay afar jirka markuu yahay markuu oo ciyaalka kale waxna waa markuu ugu energy badan yahay waxaa loo baahan yahay meel firaaqo ah uu ku ciyaaro waxaa loo baahan yahay inaad siiso janis uu ku ciyaaro uu kusoo wareego uu meel kasta inaad guriga aada ku xirtaan ma aha inaad haddaan soomaalinahay waxa weeye guryaha intaad ilmaha geysataan ood ilmaha guriga ku haynaysid afar jir waxa weeye wuxuu u baahan yahay energy badan buu hayaa energigiisa inuu wuxuu rabaa uu isbeengareeyo energigiisa wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro inuu meel kasta uu ku tago marka waxa weeye afar jirka markay yihiin wax kastana waa yaqaanaan ma aha annagu waxa weeye marka ilmuhu ay sii weynaadaan oo intay yar yihiin ma aha afar jirka waxa weeye waxbarashadiisa waa inaa kor loo qaada haddii ilmihii afar sano markuu gaaro waxa weeye haydkii uu ku dhashay yuu saddex jibaar noqdaa badi cunugaas waxa weeye hadduu saddex jibaar uuna noqonin hadduu weydkiisa laba jibaar camal uuna noqonin ama haddii kale uusan kasii badanin dilay waxa la dhaho ama dib u dhac ayaa la yiraahdaa dib u dhacaas waxaad kala xiriiri kartaa hay-ado ilmaha yaryarka ah la xiriira marka ugu horeyso early childhoodkiisa ama haddii kale middle childhoodkiisa lagala xiriiro oo 3-4-3 baa la dhahaa waa dhakhaatiir ku takhasustay ilmaha caafimaadkooda waxa weeye dhakhaatiir garanaysa ilmaha heerkiisa heerka uu joogo heerkiisa waxgarasho heerkiisa garaad ilmaho yaqaanaan wey ku tadkhusayn kuwaas la xiriiri kartaan waxaa kaloo la xiriiri kartaan way to grow way to grow waxa weeye waa program early childhood asagana way to growgaas
waxaweey wuxuu leeyahay goobo ay ilmaha ku cayaarsiiyaan literacy ilmaha buugaag u akhriyaan sheekooyin u akhriyaan sheekadaas loo akhrinaya ilmuhu waa cajalo duubaysa waxaweey sida goobay isku keenaan ilmaha ilaa waxay serve gareeyaan ilaa ay dhashaan ama hooyada uurkeeda ilaa ay shan sano ka gaaraan ama gidi garden ay ka gaaraan ayay serve gareeyaan marka intaas ayay noo wadaan waxay idin soo diyaarisay wellness connection xarunta la yiraahdo ee isku xirta bulshada iyo caafimaadka ayaa idin soo diyaarisay haddaan si kale u waxeeyo waxa weeye gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee cusub iyo waxay isku xiraan iyo caafimaadka taasi aan kaga gudubno barnaamijkaasi ku saabsanaa koritaanka caruurta oo inoo soo diyaarisay hay-adda Wellness Connection waxaana inoo qaabeynayo iskuulkeen dubaridayay Faadumo Cali oo ah shaqaale hay-addaasi ka tirsan oo qaabilsan arrimaha caafimaadka balse intaanu barnaamijka kale markan idiin gelinay ku saabsan isla waxbarashada waxaanu ku jiraa bilowgii sanad dugsiyeedka waxaad igula nasataan Nashiido Islaama.